xildhibaan dadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa in mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wargeliyay dhammaan xildhibaanada in maanta Isniin uu jiro kulanka golaha shacabka, isla markaana ajendayaasha kulanka ay kala yihiin kow dhaarinta xildhibaanka cusub ee Xasan Hurre Ugaas, kaasi oo dhowaan ku guuleystay kursiga Hoob 203 oo doorashadiisu dhowaan ay ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana kursigan horey ugu fadhiyay Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. 2 akhrinta koobaad indhi sharciyeedka dhowrista xogta, 3 akhrinta koobaad indhi sharciyeedka maaraynta deegaanka, 4 akhrinta koobaad indhi sharciyeedka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, 5 qaybinta warbixinta akhrinta 2aad indhi sharciyeedyada kala ah, 1 aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, 2 socdaalka, kuwaas oo dhammaanba xildhibaanada golaha shacabka qaybtood loo qaybin doonaa, halka kuwa kalena ay akhrintooda dhageysan doonaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilowgii toddobaadkan ee Sabtida waxay ansixiyeen hindi sharciyeedyada kala ah, hindi sharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo sidoo kale sharciga nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Golaha shacabka ayaa dardargeliyay ansixinta shuruucda ay u soo gudbiyaan golaha wasiirada maadaama maalmaha soo aadan ay fasax gali doonaan. Cabdiqaadir Maxamed, CBA. ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsani. واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شيء بتحل مفرم طبعا دولار بات كل شيء بنكرتها شن بات كل شيء بنكرتها شن يتون بات كل شيء بنكرتها لبات هم بات كل شيء بنكرتها